بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن ونكسنا خيارتها ودنا قضى ونساي ملك استضافة عالم كان قال سعوتان ومرك لي برنامج كين دل يردا وهذا هنا وكلا عن يدين كسو تبين حرونت كوباد استار تي في كل هاي مقالة هرجيسة وحتى ضبط كم برنامج كي يقوم مرتيا مصطفى حسن محمود وكم ذا أقوي هندا سومالي لان وكوسو دويني يا مركو هرب تلفزيون كي استار يي برنامج كدل يردا waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka dhalinyarada inoo bilaabmay ugu horeyntii taariikhdaada oo kooban iyo sidoo kale bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa mustafa xasan waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliland waxa ku baratay waddanka gudihiisa gaar ahaan goobaha waxbarashada dawliga ah ka baxday oo runtii qiimo weyn noogu fadhiya iskuulada dawliga tusaalahaan dugsiga hoose oo kale waxaan ka baxay dugsiga Sheekh Bashiir oo dowladdu leedahay dugsigii sare waxaan ka baxay dugsiga 26 Juun oo dowladdu leedahay isla markaana 2012kii waxaan shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda kulliyadda dhaqaalaha ka diyaariyay jaamacadda Hargeysa waad mahadsan tahay barnaamijka naxariir aad ugu soo dhaweysay aad baad mahadsan tahay Mustafa barnaamijku waxa uu inta badan la hadlaa dhalinyarada oo xaaladaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliland iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeed baynu ku falanqeynaa qofka dhalinyarada ahay kolay waqtiyo badan buu haystaa waqtigiisa sida ugu fiican ee uu maamuli karo sidee bay noqon kartaa bay noqon kartaa runtii waxaan moodaa markaan ka hadlana dhalinyarta iyo waqtiga iyo qaabka uu maamulaan dhalinyarta Soomaalida ah kuwa Soomaaliland kuwa Soomaaliya jooga kuwa Puntland jooga markay guud ahaan ka hadlano Soomaalida waqtiga qaabkan u maamulno waxaad badaa inaynu aynu waqti badan kulmino hadal iyo inagoo shaqooyin ku dhex jirin iyo barnaamij aan bulshada aan faa'iido u lahayn iyo runtii dhalinyarsuna maadaama yihiin 700% bulshadeena 700% Soomaalidu meel kasta ha joogto dhalinyartu waxay ka tahay 700% iyo in ka badan waliba ay ka tahay bulshadeena marka runtii tirada intaa leeg dee waa dareemaysaa markaad aragto goobaha dadku isugu imanayaan markaad aragto suuqyada aad eegto dadka ugu badan waa dhalinyaro weyn runtii marka mushkiladaha dhalinyarta haysta waxaa kamid ah qaabka ay waqtiga u maareynayaan ama time management-ka wax la dhaado time management-ka oo ay ku lumiyaan inta badan barnaamijyo aan faa'iido naftooda iyo bulshada aan u lahayn taasina waxay keenaysaa haddaan dhalinyarta aan la barin qaabka waqtiga loo maareynayo ama time management waxay keenaysaa in bulshada ay ku dhex nool yihiin in waxyaala aan horumarkooda aan faa'iido u lahayn inay la yimaadaan marka laakiinse waxaan u malaynayaa waa hawl bulshada iyo dowladda iyo u taala sidii dhalinyarta loo bar lahaa sida ugu wanaagsan waqtiga loogu faa'iideysto ama loo jihaynaa markaynu eegno bulshada inta ugu badani waa dhalinyaro heerka shaqo la'aanta gaar ahaan waddankeena marka la eegayana aad bay u sarreysaa taa qudheeda maxaa sababay baa la odhan karaa runtii marka laga hadlayo shaqo la'aanta ama unemployment-ka dhaqaalaha adduunyada waddan kasta dhaqaalaha marka adduunyada laga hadlayo mushkiladaha dhaqaalaha wadamada waajaha ama haysta waxa ka mid ah wax la yiraahdo sicir bararka ama inflation-ka waxa kaloo ka mid ah unemployment-ka unemployment rate-ka heerka shaqo la'aanta labada mushkiladood ayaa ah adduunyada waddan kasta labada mushkiladood dawladdu ay markasta siyaasadeeda dhaqaalaha ay isku daydo inay xal u hesho ama ku yareyso salaam Mareykanka oo kale marka uu madaxweyne yimaado salaan Obama oo kale heerka shaqo la'aantu meel bay taagan Trump oo kale meel bay taagan Yurub oo sidaas leeg marka shaqo la'aantu ma aha wax Soomaaliland ama deegaanada kale Soomaalida ku kooban laakiin waa mushkilad dhaqaale kasto waddan kasto adduunyada ka jira waa mushkilad ka jirta ma aha mid inaga nagu koobanto marka hore inaan dhalinyarta fahansiino wanaagsan
aan shaqo la'aantu ma aha mid inaga ino gaarno oo mid adduunyada wadan kasta haysata laakiin se heerarka ay kala taagantay iyo dowladaha ka jira adduunyada qaabka ay u xaliyaan mushkiladda shaqo la'aanta ama sicir-bararka ayaa kala duwan tusaale ahaan qaaradda Afrika in ku noolayaan soo qaadan dowladaha ka jira waxaad moodaa in lagaga wanaagsan yahay marka la barbar dhigayo qaaradaha kale sida Aasiya Yurub Maraykan marka lagu dhigayo Afrika waxaad moodaa in dowladaha ka jira ay lagaga wanaagsan yahay qaabka loo maareeyo ama loo xaliyo haddaan usoo noqono Soomaaliland runtii waxaan xusuusanaa Soomaaliland iyo Soomaaliya hal dal bay markii hore isku ahaayeen oo lixdankii bay midoobeen midowgii kadib waxa dhacday in dagaalo kadib ay Soomaaliland gooni u istaagtay tusaale markii Soomaaliland gooni u istaagtay wax weli lama aqoonsanin mushkiladaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya soo wajahay qaabkii sicir-bararka ama shaqo la'aanta ay u xallin lahayd weli lama aqoonsan marka laga hadlayo mushkiladaha dhaqaalaha inuu ka warranin ay ugu weyn tahay shaqo la'aanta adduunyada bangiyada ayaa dowladda ka taageera sidii shaqo la'aantan hoos loogu dhigi lahaa ganacsatada waaweyn ee maalgashiga ayaa sameysa marka ka hadlayno Soomaaliland runtii shaqo la'aanta aad buu sareysa taasina waxay sababtay in oo maxsuulku wuxuu noqday sidaynu arkaynay dee sanadba sanadka ka dambeeyay aan la socono in dhalinyaro badan waddankii ay iskaga baxdo waddankii ay ka tagaan dabeetana ay meel kale shaqo iyo nolol ay ka raadsadaan marka runtii mushkiladaasina dhalinyaro badan bay ayay waddanka ka saartay haddaan degdeg aanay dowladu boolasi cad u la iman oo aan ahayn seminar shaqo lagaga hadlayo deetan lagu kala tagayo haddana dowladu sanad kasta aanay miisaaniyadeeda dhalinyarta sidii shaqo loogu abuur lahaa aanay ku soo darin oo barnaamijyada horumarka miisaaniyada aan lagu badinin runtii mushkiladda shaqo la'aanta way jiraysaa welko habeen iyo maalin shaqo la'aan baa jirta baa la odhanaya marka wax kasta waxa ka horeeya in horta bal dowladdii ay boolis cad la timaado runtii waxa aan hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo runtii imiga muddada sanad ku joogay barnaamij dowladdii hore aanay dhalinyarta soo diyaariyay oo ah barnaamijkan shaqo qaran oo runtii aan aaminsanayn anigu qofka tusha wacda ka soo baxay markuu muddada loo qabtay uu ka shaqeeyo in hadhu isagu sii wadi karo oo ay khibrad buu ka helayaa marka barnaamijyada noocaas oo barnaamijyo practical oo shaqo la'aantii taabanaya sida barnaamijka shaqo qaran oo kale runtii aan ku hambalyeynayna mas-uuliyadda gacanta ku haya iyo madaxweynuhu lahaa qorsheeda lahaa barnaamijka shaqo qaran iyo qaar kaloo la mid ah ayaa loo baahanyahay ma aha barnaamijka marka iyo dowladdu kaliya uma talo waa in dhinac kasta khusayso tusaale ahaan jaamacadaha dhalinyartu ay ka soo baxayaan waa inay dowladda kala shaqeeyaan sidii dhalinyartan marka ugu horreysa ay khibrad u heli lahaayeen Soomaalida laakiin ma aha in dowladdu kaliya lagu koobo oo runtii inta jaamacaduhu iyaga ardayda soo saaray waa warshad weyn ardayda waa la soo saaray dadna wax loo dhanaya suuqa shaqo ka raadso laakiin waa in laga wada shaqeeyaa dhinacyada khusus dowladuna ay mandate ka leedahay oo de jaamacadahan la eega bal ardayda manajerada kala duwan ee loo soo dhigayo qaarban salaadii hadii sanad kasta 1000 injineer ama 1000 dhaqtar ay soo baxayaan hoota su'aash waxa waddanka ma u baahayn ma qaadi kara sanad kasta dad jaamacad aynu furno oo aynu sanad kasta 1000 dhaqtar iyo 1000 injineer iyo 1000 dhaqaale ahaan soo saarno iyo 1000 maamulka garanayo horta su'aashu waddanka ma u baahayn waa in dawladdu marka dib ugu soo kusmeysa goobahan waxbarashada waddanka jira waa dawladdu iyada ogolaanshaha bixinaysa iyada siinaysa liisanka ardayba ku soo saarayaan sanad kasta ardayda kadib dawladdu bay hortaageen mar laba hadda Soomaali ardaydan waxaad moodaa jaamacaddu intana oo arday ku jiro ayuu may kargaranayaan laakiin ardayga hadduu suuqii u baxo waxa weeye dawladdu mar ayuu ku noqonayaa qofka dhalinyarta wuxuu leeyahay dawladdu buu ka fadhiyaa inuu shaqo baxo bilowga guriga seeska laga dhisa xagga sare laga marso waa in dawladdu goobaha waxbarashada ay dib u eegis ku sameysaa
أما مناهجتهم أما كليتها كلا دودون تصنع وين تجمع على تجمع عافمات كأدو عافمات كليسن كلوسي تصنع تجمع كلي جينيريكا تجمع كلا ما ملكي مارينت وين لك اللي دودوا وحضرك ساعة تجمع عاد إما هذا مش هذا أرين كلا حتى إما عن أرك يا بريهانو سوكرس تجمع سنة كسرت تجمع عاد بعلى مسترتي من سوكرين ولا راد كين معلمين تيجي سيو يمل تيجي كين مسترتر والمستر مرك أرضي ومرك مستر تي عظم يسوع وحكوا حجة بيج دي بكو حجة مرك دولة وين السياسة عاد كي لا تعرضا بل تجمع هذا هني جوامه وخبر الشر قاب كان أسرع وين صح قف كدني رضا هاي مركو تجمع عادي صورنا مي أو برشدي سيد أمي فكر كي أما قريبتي وخبر الشيء وكوها ولا نا لقيش ديدا أو سوق يوصل شكر هذه سبوي هاي. سيدا أقول فضو ذا يقفكو. أما هو أسهل لك هرتين وشقوه هلا. هو سهل في عن سؤال شخص حرره. أوبا هن اللي جت شو قاب وفضو يقفكو الشقوه كوه لك. وح كم ذا؟ وضم بينهم هاي. سومال لام بينهم هاي. وحوي ذا الدوية وضم كم ذا بينهم هاي. أقصدون اعتراف عن الله هاي. مركا الدوية مركا ذين أجنو. قاب كا وقفكو أسهل إنه شقوه كوه هلا. وردك مركز كوباد وحبرشديسة مركو أرض مركو أرضي وبلعبو برايمري أما دوكس كوس مركو بلعبو أيلا أيا ده قفن قيمين بقى كوسو عناصر إلا برايمري ما هتش عم عطى مركو لما يلا قيمينه وحلا قيمينه أرضي جاني وحلا وجاني أنتو دوكس كوس وحبرشدهم هو سوق شرو هالكيبو كوه بوني معناها أرضي جاني مركو برايم دوكس كوس لما سكندريجي سكندريجا هالكو كلا قارب سكندريجا لودريا لودريا فرسمك عاوز سلام ركبة سو مركو تيجي سو سو دمي سو مارك واي سكند وحلاقة إنه يهاي قف وإلى هاي أو أبوري منك فرسمك هذا قاعد مركا قاب كوسا لوحين قلت إن وطن عن شجنة آه إن تبيجس لوسا ميبل وحبرشدين مركا لا تبيجس وإن لوسا ميبل وحوي وإن لقي ميا أردت منك تيجي سو سو مارك وإنه وسارد وحبرشدين بارس عص عد كيالات marku ardaygu soo maray dugsigan hoose oo in adduunada la jaanqaadna oo leeyahay ardaygan halku ka boodi ki farsamada gacan ku haboon ween farsamada gacanta la geeyaa taas oo qab shaqalaanti marka iskuulada farsamada gacanta ay bataan ee jaamacadda qofkiin soo gaaray dugsiga hoose marku maray la geeyay farsamada gacanta la geeyo qof leerki la baro qof la baro maxaa lagu raadaa skillki kale ay computerada la baro ee la baro maxaa lagu raadaa farsamada kale dhismaha la baro engineering la baro waxa ween farsamada gacanta وين لو درا قفكم دوكس كوسا وصورنا ميب قفكي كو ناكسن كي عفمات كو هناك هو اسوين كولج عفمات لو درا ان قاببك كلا و ان ارديده جامعاد كسوبخس اي شقاد كو هيل كران جامعاد وين سياسيده اي كو درتا سياسيده وين كو درتا ارديدان اوو جيرتا جامعادو سيده خبرت كو هيل لاهين وحن حسوستا حريرو ان سنه دوي جامعاد كو تاله غوبله سوبله ميد كبا ايا سنه كو حي سميسا ardaydeeda ayay u soo dirtaa caasimada ma jeclin magaceedana sheegno jaamacadaasi ardayda markay soo dirso waxa ku dhacsan taga Hargeysa waxaad ka raadsatan in goob in maxaa ku raadaa qaybaha kala duwan ee kambaniyada kala duwan ama xafiis dawladda shaqo ka raadsan waxaana suudi waxa ku raadaa jaamacadda halka xafiis bay ku leedahay waxa halkan faculty kala duwan jaamacad aan la garanayo maalmaalma ka mid arday baan la kulmay markaa barnaamijkii jaamacadda ay u soo dirtay iskii isku wada waa jaamacadi qofka kan ee walaal gaar gareen qofka intaan shaqada bilaabin wad gaar gareenaysa jaamacadu ka soo baxay baa kula magaalada Hargeysa tago een kambaniyada u tago codsi u qoro shaqo raadso marka arday kamid ah la kulmo een deetana marka san ku dhayn bulka warano kaas wuxuu gureen muddo ay ku qaadatay in imiga goobtan aan imiga khibrada ku qaadanaya shaqada sidee u hila ama internshipka muddo ay ku qaadatay inaan ku helo ama qofay iga caawin waxa ahayd jaamacadi uu ka soo baxay inaanay ka harin oo iyo xiriirka uu sameeyay kambaniyada xiriirka uu sameeyay waxa booliska jaamacadda ay ku jirtaa wasaaradda waxbarashada oo super fast kareysa oo tiraada okay ardaydaadi sanadkan internship gobolkan baad u soo dirtay ama magaaladan baad u dirtay ama kambaniga baad u dirtay internship halkaas ku qaateen Soomaa waa in la hubiyaa jaamacadda inuu boolis kaliya wanaagsan ardaygu wax loo dhigan la wadan degree waa kane een fasaxbaad oo shaqo raadso laakiin waa in lagu gaar kareya internshipka marka internshipka jaamacadu ama wasaaradda shaqada kale aan ma jiraan maleenaya wax la internship bolus weyn yeeshaan oo marka ay jaamacadaha iyo organization-ada iyo company-yada kala duwan iyo de cidish
shaqada wada wada ay wasaaradda shaqadu kala wadaagtaa deetana waynu jiraa wax la raa coordination wasaaraddu waynu isku xidhaa arday jacada ka soo baxsay boolasigeedii dadkii loo shaqeynayay ya kadib markaas sida ugu fudud ay ku heli karaan khibrad waxaan markay jaamacadda soo dhameeyaan in ardayga soo isla jaamacadda ku jira internship loo diro goobihii uu khibradda ku qaadanayay waynu loo diro laakiin in xun loo dhigo maaho kadibna la yiraahdo waa shahaadada degree waa kan master-tii waxaan dhaw xarkaysaa inay jaamacaddu haddana dawladdu degdeg wasaaradda waxbarashada haddana degdeg ama madaxweynaha kale hadduna degdeg aan loo eegin arrintan waxbarashada waxaan dhaw xarkaysaa jaamacadda odhanay PhD baan siinna waay PhD baad qaadatay PhD weyna la mid la jaanqaada PhD adduunyada weyna la jaanqaada oo dee markiiba qofkii wax dee macnaha qof aqoon leh weynu noqdo laakiin ma aha in magac keliya inuu noqdo marka hadda waxaan u baahanahay tayadeenu baahanahay xagga waxbarashada si aynu shaqo la'aantii hoos loogu dhigo sida aad ka hadlaysay muhiimad ay leedahay farsamada gacanta inta badan dhalinyaradu waxay isku hawlaan inay aqoon bartaan tiyariya ama aqoon loo dhigo buug iyo qalin lagu qoro kadibna ay xafiisyo ama meelo kale la mid ugu shaqeeyaan in qofka dhalinyarada ahi uu farsamada gacanta bartaa muhiimad intee le'eg ayay u leedahay farsamada gacantu waxa weyaan haddayna farsamada gacantu aanay jirinba waxa weye horumarkan ballaadhan ee adduunyada aynu ku arkano waxa imi qalab aynu isticmaalano imi saacadda aynu joogno waxa weye waa farsamada gacanta ayaa lagu sameeyey oo waa xagga xirfadda ayay ku yimaadeen okay muhiimadda ay u leedahay waa inaan ka warano ardaydan ama dhalinyarta ama qofka ardayga ah qof waxbuu ku wanaagsanyay okay cidda ay tahay mas-uuliyadda inay boolisku ka yeelato waa dowladda gaar ahaan wasaaradda waxbarashada waana boolisku ka yeelataa dugsiyada farsamada gacanta runtii haddaad aragto haddaad taariikhdeena dib aad u akhrida ama dib u baadho intii aanay dowladda soomaaliya aanay burburin dugsiyada farsamada gacantu aad bay u badnaayeen heer toddobaatanadii markii la marayay waxa la gaadhay farsamada gacanta markii la wanaajiyey in wax soo saar badan la sameeyo marka muhiimadda ay u leedahay keliya qofkii dhalinyartaa farsamada gacantu muhiimad uma laha waxay u leedahay xitaa waxay saameynaysaa dhaqaale waddankay saameynaysa runtii dugsiyadii farsamada gacanta ee waqtigaa dee waddankii dagaal baa ka dhacay burbur baa ka dhacay laakiin 7-20 sano aynu jirnaa dugsiyadii farsamada gacanta iska daa waxaynu kusoo darnee dugsigii farsamada gacanta ee burco ilaa hadda uu xidhan yahay baafley haddana qaldanay ma shaqaynayo maxaan ku dhahaa dugsiga hargeysa waxaan arkayay ardayda u cabanaysa macalindhe oo fariin madaxweynaha u diro soomaaliya madaxweyne dee farsamadii gacanta dee ayaad in badan ka hadlaysay inaad dhalinyarta aad ka horumarinayso annagiibaaba dee dugsigii keliya haye shaqaynayayba ayaa cabasho kuusoo gudbinana 7-20 sano aynu jirnaa dugsiy iska daa wax kale dugsiyadii hore u jiray baa la kicin kari lahay in dib loo furo oo dhalinyartan dee ay si ay u galaan si ay u galaan ay farsamada uga bartaan markastay dowladdu ay xoogga saarto farsamada gacanta waa markasta oo ay shaqo la'aantii ay hoos u dhigtay wax soo saarka waddankana ay kor u qaaday runtii waxaan aynu aad jecelnahay inaynu ammaano dadka NGO-yada ama iskuullada bareefadada ah ee farsamada gacanta ha koobnaadaan dhalinyarta soo baraya imika dhalinyartan badan ee imika tusaale leer ka shaqeynayso oo kale dhismayaasha farsamada gacanta ka shaqeynayso waa dad ay dadka bareefadkii ay wax soo bareen laakiin waxa weyn miisaaniyad baa sanadkasta la dejinaya waa in qeyb weyn farsamada gacanta laga siiya waayo farsamada gacanta waa practical hadda waxaynu ogaanay heer aynu u baahannahay dee dadkii ina farsamada gacanta lagu jiheeyo marka farsamada gacanta oo la horumariya waddanka horumarkiisa baa ku xidhanba ma aha qofkii dhalinyarta oo keliya inuu shaqo ku helo inta badan dhalinyaradu marka ay dhammeeyaan goobaha waxbarasho ee ay galaan marxaladda shaqo raadiska waxay ka cawdaan inaan lagu qiimeyn aqoonta qofku leeyahay balse habab kale oo hadday noqoto hab qabyaaladeed ama hab weji lagu qiimeeyo taa lafteedu dhibaato nooceeyay dhalinyaraday aqoonta amaba xirfadda kala duwan baratay ku keeni kartaa runtii mushkiladaha shaqo la'aanta somaliland ama dhulka soomaalida marka laga hadlayo waxaa ka mid ah fursadaha shaqee jira ama qof private gacanta ha ku hayo ama dowladdu gacanta ha ku haysa sidii dhalinyarta dhex loogu dhigi lahaa ama
أي سيسمى الوتر تم الحياة وحن مرر برا رجنا لكن سومالان ده هذا سومالان بيشونه سومالان كارل وحن مرر برا مرر بدن أي نرجنا لأن يرو ترتن أوجا شيء شقه وهذا أنا كعبانية عدي ده شقة ترتن كقبلس أما دولتها نقط أما حياتها نقط أما جوب كل جناس نقط أول قف با مر هرا لسي قليب أوكي وحن دوني أنا هوس تكير حريقه هدي فرصة ده هتجرى هيا رادع شمال أما دولته كان عنده كويس أما ده كبرفت كان عنده كويس هدي لأن يرتدي سدحة أو سدحة أي ترتن كوجلها أو أي أطر تمان قلن كده أي أطر تمان قف كوايا أكو قنعيا لكن مركا عاد تري ترتما هذا أنا قف كله أو أن ترتن كوجل هذا الشغل هوس تلاقيه كي كوجل استنوا وقعدوا كذلك وقعدوا أنا شغلين إيه أما قبيلة لقيسي قف كني تبي كوجنس لكن صلان ترتن با ترتن بين دليلته لقلي قاربه هلي قارنوه وين سعداله ترتن كان صورعي وحويان أن وقرع يقف كل مركا مركا يعني مشكلة ده ودنا كا سمعنا كتير واحد مدا يعني كتير كذي إمكا ده إن الدولة العصبية هرمر كسمين ينكلا ما قرانيه لكن مشكلة ده الدولة دي هرية عن كأر لوأر كذي وإذا نيرت أنا نكمل ده وده أنت مدة 8 سنة من شغلك صلح كذا وحلاقة يا بعشرة قدي يجوه رئيس إن جوب قار لول يكبلاو تونس نكار دولة دا قار لسوقبتي قار إن محمد هذا أورد سام فلك لسوقبتي جوابا برشة دا عن لسوقبتي طبعاً كان سنة شغلة كسر حجري مشكلة دا أركيو حكم دا رنتي كوب بدن جوابا شغلة إن قف كي مركا إن فرصة شغلة أي أورجانيشن كصباحه إن يدو ترتن لباهيني ترتن بلا باهيني شرايده لو قري وبسد لو قري ترتن كو لغلي اوكي هادانا حركه سادو توله يدو قف ان ترتن كسبخ شقدي او قادني وغان جعل قف خاص ان ميش لغا سارو او سدان ايميكا اي ايميكا ترتن كو غودمي غوبلدا كدعي اي دولدو اي غانت كويس اي ددك دخل اسو دخديس ان دانيرتا فرصدها شقدا دخ لو سو دغه وخي جيره حبا يرادان دبيتنا اي وترتمان وتر مركا ما حمد كلي سومالان كلي كو بورنو dowladaha Soomaaliya ku hadlo dhan waxa weeyeen waa qodob loo baahan yahay dhalinyarta ay wixii fursad ay hayaan hadii kale qofka inuu tuneeyo ayuu waxaan wadanka u fiicnay ama mukhaadara buu ku kacay ama uu tahriibaya ama day burcadbeed buu noqonayaa buu galaya marka maamul kasto Soomaaliya ka jira deegaan Soomaaliya dhalinyarta fursad ay hayaan wayna dhex uga dhiga inaga ku sii qana guntii iyo gabagabadii barnaamijka een maxaa talaahayd u soo jeedin lahayd dhalinyarada kala duwan ee daawanaysa dhalinyarta in daawanaysa talooyinka u soo jeedinay waxaan ka horaysiin la talooyinka dawladda Soomaaliland u soo jeedinno aan jecelahay inaan ay mudnaanta ay ku daraan barnaamijka shaqaabuur policy-ga weyn laga yeesha policy weyn jira shaqaabuur okay oo dawladdu la sanadkii miisaaniyad bay sameeyaysaa وين حاجة هرمك جارهن شقابور كده لأن يرت وين مسيانية على وصدر السنة كسر سي شغلان تنا أول يراتو قد كنه هم روجر وكلي أنا نقد مقرصة يعني مسيانية عند قليل سامين كويلين أمر لأن يرت عن سامين كويلين وحكران بدحنا كعسلين صندوق لأن يرت بدحنه سنة كهر ومجابي أما كده واقعي إن ده لأن يرتي صندوق شغلي ده وبلاه oo shaqadii uu bilaabay dhanyar si dhanyar badan ugu faa'iideysto muddo sanad laga joogay sanduuqii laga ma shaqaysiin qodobka kale jacayl dawladda talaa inay ku sinaan dadka oo madaxweynuhu u dhiibiyo shaqada goobaha shaqada sida hay'adda shaqada wasaaradda shaqada waa inay noqdaan dad aqoonti leh shaqada maamulidii iyo abuurideediba salaam xeelaha xariir aan jecelahay inaan waxaan taawlay salaam sanadkii dhawaayo kale bishii sanad kulan baan qaban qaabinay aniga group kulan dhalinyaro xarun lada innovation center oo dhalinyarta lagu dhiirigeliyo oo kuwa shaqada doonaya shaqada la raadino kuwa doonaya maxaa ku dhahdaa buugta jaamacadaha in laga caawiyo qaabka loo qoray laga caawiyo runtii kulan baan qabanay ama shir baan qabanay mansoor baan ku qabanay wuxuu ahaa shaqo abuur kula xidhiidhay iyo dhalinyarta xirfadaha baratay gaar ahaan beeraha xoolaha okay kulanka markaan qabanay markii aan qabanaynay diyaarinaynay maalin baan xidhiidhnay agaasime
guud oo wasaaradda shaqada jooga barnaamijka markuu dhacayaan diyaarinayn macnaha markaan ku leeyahay waa in dadkan wasaaradda shaqada jooga iyo dad shaqadii macnaha fahamsan oo shaqada abuuri kara de maaha qofkii eg goob kasto mas-uulka jooga waa inuu fahamsanyahay shaqada maayo marka mas-uulka waxaan ku xasuustaa markaan barnaamijka aan diyaarinayn dhalinyar 500 kor uga badan baa kasoo qayb gashay oo baratay beeraha xoolaha maxaan ku dhahdaa qaar dugsiyada hoose ku jira oo xirfada soo bandhigay wasiiro badan baa kasoo qaybgalay waxaa bishii shanaad 2018 barnaamijka markaan diyaarinaynay baan doonnay inaan wasaaradda shaqada maadaama barnaamijkan wadan shaqo abuur yahay kulankan shaqo abuur yahay iyada khusayso inay dee aynan la dhigrayaan iyagu la hogaamiyaan wasiirka iyo agaasimuhuba markii aanu kala kulanay waxaa noo soo baxday macnaha barnaamijka inaanla fahansanay agaasimuhuba nagala soo qaybgalay maalintii dambe agaasimuhuba nagala soo qaybgalay barnaamijka buu yaabo dee dhalinyartii iyo barnaamij shaqo abuurka laga hadlayo dowladda tiro badan wasiiro kasoo qaybgalayo markaasaan ku nidhi dee agaasim todoba cisha lagu raadinayay barnaamijka laga hadlayay waa keliya wasii shaqada loo abuuri lahaa iyo dhalinyarta xirfadaha baratay marka waxaan ka wadaa qofka xafiiska shaqada jooga wasaaradda shaqada ama agaasimaha noqda ama wasiira noqda ama hay-adda shaqalaha noqda waa inay qof shaqooyin shaqadii aqoonta u leh qaabkii loo abuuriyey loo maamulay taladan usoo jeedinanaan dhalinyarada waxbeen dhalinyarta inay xirfadaha bartaan xirfaduhu way kala duwanyihiin tusaale waxaan arkaysaa qof tusaalaan college yar xirfad ka bartay oo ku shaqaysanaya iyo mid dibadda jaamacad kasoo baxay oo shaqo raadinaya marka waxaan leedahay leeta kow horta bal marka jaamacadaha ku jirtaan jaamacadaha marka ku jirtaan aqoonta markaad baranaysaan fiilka aad marka jaamacadda intaanad bilaabin fiilka aad ku wanaagsantahay horta gal oo macnaha fiil markaan leeyahay waxbarashada aad jeceshahay hobbigaaga ahayd markii dugsiga sare iyo primariga aad ku jirtay baro hadday xisaabaadka xisaabaadka baro hadday technolojiyada tahay technolojiyada baro hadday tahay qaybaha kale caafimaadka injineerka qaybta ku wanaagsan gal marka aad gasho jaamacadda intaa uu korosku ku socdo si fiican waxbarashada macnaha u qaado kadib marka aad qaadato waddankaaga aamin waddankaaga aamin baan leenahay dowladdan waxaan rajaynaynaa inay sanad kasta boolisigan dhalinyarta ay ku waajahayso inay horumari doonto aad ayaad mahadsan tahay Mustafa Xasan Maxamuud oo igala qayb qaatay barnaamijkii dhalinyarada. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo Xariin Maxamed Kowsaara. Tan iyo intii mar kale hawada dib ugu kulmi doono. Dhankayga waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.